وحارة وما دورت هذا كبلا قاضي أنت عدوك ما ليش بقى لك مدة وجوعنا دريس كشناها إنه ما أنت أنا مغكور يوم كل سكان هاي ما حاسنا كذالك إنه جرتا إلى أي أروق ما هالعلينا هنا إيدو أمة النبات على سيف الله شاء وحن إلى أي جمع كل جسوب بالعبي فير فير يوم تبان يهلك كل جسوب بالعبي بلعت ciidamada madaxda labada dhinac ku socday iyo gudoomiyashii labada gobol ee hoggaaminayay iyo ciidamada qalabka sidee labada gobol ka soo howlgalay waxay dagaalka ka wada galeen oo isaga ka wada dagaal u hayaan degmada Aadeyabaal runtii waa wax lagu farxo waa guul soo hoyata umada Soomaaliyeed gaar ahaan heer Hirshabeelle si gaar ah heer Hiiraan waxaan ugu mahadcelinayaa halganka ay bilaabeen iyo dagaalka in lagu guuleysto halganka ay bilaabeen waa ugu mahadcelinayaa heer Hiiraan runtii aqyaartu sidee horu sheegeen dadka badru masuuliyiinta horteeda ka hadlay dadkaana waxay ahaayeen dad umadan loo soo diray dhibaato badan ku hayay waxaad mararka ogtiin bil ayad ka tihiin bilna canshuur ay ka qaadayeen oo dadkay canshuur ay lafahooda bilna sikan qaadaynaayeen asay xoolaha ka qaadayeen bilna badarkay qaadayeen hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadayeen ayaga jeebkooda ku suga ah ku shubanayay ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen hadda moqokori waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin iskool ay dhiseen ma jiro isbitaal ay dhiseen ma jiro dugsiyadii quraanka ay xireen oo ummadan ay wax ku baray jirtay waa dhibaato ummadan 15 sano ay dhibaato ku ahaayeen laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto ummadan mas'uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono nin dambo nin dambo in afkooda aqaanina nin dambo in afkooda aqaanina ma hoggaami doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo aadi aadadu mahadsan tihiin halgamka intii nooga dhimatay in Allah uu naxariisto inta dhaawacantana Allah caafiyo halgamkuna meel wanaagsan uu joogaa waana la sii wadaayaa hadii ilaahay raali ka noqdo ermo kuriyo nasiibaad leedihiin anigana nasiibaan leahay muddo dheeraad ku taamaysan inay degmo naqato moqokori ilaahay ayaana kasay maantay tahay 10kii December 2022 waa degmo moqokori aadadu maadsantiin idina waa nasiib badan tiin oo waxaad rabteen aad heshaan oo soo baxdeen anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamayay ayaan maanta ilaahay i waafajiyay ilaahay ayaan uga wada mahadcelinaynaa moqokorina waa degmo haddii ilaahay raali ka noqdo aadadu maadsantiin wasiirkii arrimaha gudaha dhinac uu uga taagan yahay bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay waad u jeedaa population-ka soo baxay inta uu leeg yahay waad u jeedaa magaalada baaxadeeda waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay waasaan ugu dhawaaqnay prosesska wixii dhimanna waa la marsiinayaa hadday tahay baarlamaankana waa marsiinaynaa hadday tahay golaha wasiiradan marsiinaynaa insha Allah hadii ilaahay raali ka noqdo laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo aad iyo aad ugu mahadsan tihiin wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa inuu yala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan maamul sida ugu dhaqsaha badan gudoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada oo dhammaystiran inuu soo magacaaban ka sugaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo mudane wasiir waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd hadday tahay isbitaal hadday tahay iskuul iyo hadday ay tahay saldhigii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada maamul degmo intii laga rabayna insha Allah hadii ilaahay raalli ka noqdo in loo helaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada moqokori aad iyo aad aad u mahadsan tihiin
waxaan rabnaa anaguna waxaan rabnaa idin sheegaynaa wax aad rabteen oo soo baxdeen waa heesheena labaan idin ka codsaynaa anagana hadii la raali ka noqdo qodobka koobaad waxaan rabnaa shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhamaatay nimankaanu sidii riibiyay dhaceen waa la dhameystiray aad qodka dhameystirtiin waa qodob qodobka labaad waxaan rabnaa waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliyadii la soo maray adeerka amba abtigaa la dilaa dadka la dhihi jiray asaa soo dila dhihi jiray weliba nimanka shabaabka munaafaqadoodu waa badantaa dhagartooduna waa badantahay waxay ka shaqayn doonaan dadka deegaanka inay iska hor keenaan qofti qof dilayso sharciga la horgeynaya in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa dilaa waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badan ood ogtihiin deegaankan ku dhammaaday waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummadaanu inay sharaf ku noolaato xorriyad ay ku noolaato ee wixii halgankii la soo mara dhaawacaayo waxaa ka mid a isbaara in la dhigto deegaanadiina inaad diidiinna waa idinka rabnaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guuleysta ballantaynu waa dal kooxura ballantaynu waa deegaanadaynu nabad lagula naaloodo haddii lay raalli ka noqdo annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaanka guud ahaan ummadda hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno si gaarana reer muqokori waa idinkaga warqabi doonaa idinkuna waxaadna dhahdeen soo dhoweyntiina markaan aragnay nagu soo naqnaqdee waa idinku soo naqnaqan doonaa haddii lay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.